ون وانا قاعد هنا عطيتي كوبا سوي قال سوي محاكو كريم ايش ما ادري هذيك اسمها يا ما العب عشان هذيك ما العب عشان هذيك محامر كاين هذاك وسورتيس ما لا ابو عمير بينا كسو كحي امك قولي والله سوق قاتل كان على القاضي كان كان قاضي يلا واروح اقول شكرا نمبر 1 ولا ركتان وين ركيساك سوق قاضي يكون شبين كاغر كويل كدي مين انا غبني ما نقانانيو والله هو رب الكبر والله عينك كم اسمها كنت سامع سيادتي اه والله يا والله عم اشكو كان وراني الاول انا هي بان ربينا على سكان حبه حوا ويو قبصت وكو قبصت والله ها امي كان عندنا حبه كو سميسو اي واحد لو جيني ورا مدا عم قبص حب حبت ما قبص قبلني والله شاع سيادة شو شاع سيادة ما ديال لو جدي ما غير قبص غير ما لو قبص حال لو سمي kulan waa aanu wanaagsan idil ahaan tiin bay qiyaarta hawada nagala xiriiray email kaste oo dunida ka joogta waa markale iyo xubinteen faaqidada waxana daawadayaal barnaamijkeena aan diirada ku saari doonaa qodobada dhowro ay ka mid yihiin saaka waxa ka bilaabmay duuleedka magaalada laascaano dagaal kooban oo sida la sheegayo aad u xoogana oo dhexmaray xooga gaasaysi iyo ciidamada maamulka Soomaaliland ahilli dawladda Ethiopia ay soo qaamayso inay mar labaad soo nooleyso wada hadaladii uu dhixiyay xogageysasi iyo maamulka Soomaaliland taasi oo haatan ay ku mashquulsan tahay dawladda dalkaasi Ethiopia magaalada Jigjiga ayaa la tilmaamayaa in shaqaalaha lagu amray in buugi madamar ee uu qoray ra'iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia laga jari doono lacag gaaraysa 2000 oo bir dagaalka gobolka City ayaa asaguna la soo gabagabeeyay iyadoo ciidamada xooga gaarka ee dawlad deegaanka Soomaalida ay haraagoodiisi baacsanayaan maxkamadda sare ee federaalka dalkaasi Ethiopia ayaa loo magacaabay waa ku xigeenkii gabadha la sheegay inay tahay Soomaali oo ka soo jeeda dawlad deegaanka Soomaalida xilli dawladda Ethiopia ay tilmaantay in madaxweynayaasha jaamacadaha ay inta badan ku kaceen musuq baasan taasi oo hordhacoodii lagu bilaabay in xabsiga loo taxaabo kala fadhiga baarlamaanka ee dalkaasi Ethiopia ayaa maanta qabsoomay taasi oo la rajaynayo in rag fara badan oo ka soo horjeeda horsocodka iyo horumarka uu hoggaanka u yahay baa la yiri ra'iisul wasaare Abiy Ahmed oo xabsiga loo taxaabi doono taasoo loo maraynayo inay ka mid noqon doonaan qowmiyadda Xabashida barnaamijka waxay gala qayb galaya oo inta badan ka faalooda shide bidhaan iyo waliba gooni barnaamijka waxaan ka maqnaan doonin koonfurta Soomaaliya oo wajigi labaad ee kooxda Al Shabaab uu ka bilaabay dagaalka xoogan ee gobolka Galgaduud iyadana kama maqnaan doonto haduu rabiidmo barnaamijka waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidada barse markii hore waxaan ku bilaabaynaa dagaalkii ka dhacay duuleedka magaalada Laascaano muddo 2 saacadood la isku hurgufayay hubka noocyadiisa kala duwan bidhaan hadii aan ku horeyno dagaalka saaka ka dhacay duuleedka magaalada Laascaano iyo waliba hubka noocyadiisa kala duwan baa la soo adeegsaday dhaawaca iyo dhimashada iyo khasaaraha uu geystay ee bal ayada arintaas nooga dha labadii bari u dambeeyay waxaa jiray deganaasho ah in wax iska rasaaseen ah ayaa ka dhicin magaalada dhexeed ama dagaal caadi ah balse faahfaahina dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal markii la saaka dib ugu qarxay ee bariga magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool dagaalkan oo aan wad ognahay inuu u dhaxayo ciidamada soo duulay ee duulaanka ku yimid deegaanka iyo waliba ciidamada SSC ee xaq u dirirka dagaalka oo ahaa mid aad u culus ayaa yimid kadib markii ay ciidamo ka tirsan kuwa SSC ay ronda iyaga oo wada ay si kadis ah uga hor yimaadeen ciidanka soo duulay Soomaaliland halkaasii markaa waxa ka dhashay israsaaseen kadib dagaalkii uu xoogaystay wararka intaas waxa ay ku dareen dagaalka inuu bilowday saaxmadii hore ee Saaka ilaa waxa uu soo gaaray halka saac ay suuxnima matadabada ayuu soo gaaray dhaawacyo iyo dhimasho fara badanna waa ay jiraan labada dhinacna waxa ay kala sheegeen guulo aad u waaweyn iyo isku adeegsanay hubka noocyadiisa kala duwan sidoo kale ila wareedii loo kalsoonay dhawaan aan la xiriirna waxa ay sheegayaan in ciidamada SSC ay u gacan galeen gawaari badan oo gaashaamon kuwaas oo hadda ay gacanta ay ku hayaan isla markaana ay ka qabsadeen maamulka Soomaaliland arintan ayaa waxa ay ku soo aadeysaa kadib markii maalmadii shalay ama habeen dhaweyd uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliland inay diyaar u yihiin heshiis waa haddii mataana ay helayaan cid ay kala hadlaan arintan Laascaano taasi oo loo eegan karo in hadda laga dareemayo in uu aad u soo daciifay hanki ahaa Soomaaliland inay qabsato Laascaano iyo waliba dhulka hadda mataana ay ku sugan yihiin ayna doonayaan inay qabsadaan
جوج عدا أي واحد لوس ورمايا إنه هو بيال كده عيان سمر كانا حتى لقى دري مايو إن دجال حوجن وكسر من جوده هسا ما كلو في ريو بويد شدال أو هركاس ما تغنى إتالي يا واحد كده عي ما هو كده سوري مركا شدال كاس مركو أو جبتي إذا بس ما لو حم مريم مركا دجال كده توصل بالله ودي غلفت هذا إسر أساسا ما كبيران جوده ما جوج عدا مركا تاسنا خسارة حوجن يعني مش هذكر شيء لكن خسارة الجوده هكبر شيء لا هذا ما حقيقي كرب لكن بويد يسوي كذا يقف وجوني مقارنة على صوت دوي وبراح مشان لو ذاك آدي عاد بدو ما هتشنتين دو ضيال دقال كود حي حوق جاسيسي إذا ماذا سومالي لنا يا قلي أم بباي ولا ما تبى لديه كرابيشي كوبا تاسي وها تناد مدين وها أم بقادي دونو عدنك ولا هذا الكم دام ولا بدر دينع بايسكو دالين هذا بعرفين تنا أيام وحكة ويدين إن حل لقى جاري كرو يا إن كريشي دو إنت بدن تاجر ما ملك سومالي لنا إيه دون يجب يهم بين جعان تكود جان مجرد الله سبحانه ودي قبل كسول إذ قاب كدو أركتاشيدو دقال كان دبار ديرادي لبدا دينعبا أي مقرنا يساعد مودو إنا يساوحبا ككينين مركا قاب كي كوكو مغطا أريتان أنوحانو أركا سومالي لان يحوققان كواب سيدي مقالة الأسعانو دا حالك كليا ماشي يالو حاوي هاي إنا يحدد كاني مركا كوباد ومدها أيسوهو قاميان وحوققا شيغان أي إنا الأسعانو دو لشين أما هي ديغانيهن إنه مركو هراء أي كساران ومضيه أي ماشن كينان لغا سو دابولي ديغانا ذاكالا كونفرت سوماليا سوماليا لانا جدا هو قيا لو حاواي ماشن أرتو أحوال هذا لمجرو هذا كاي عندن كل أرتو حاتري أما سودو شاقي صحابكي بدان مدحبينها سوماليا إنو أسو جلعباد مدابيري إنو ولا هذا الأوق لأي عدو ولا هذا اللي لقل أيو والله سعانود ما أنت قرقرتن لقل أقل أيو مجريس لأن لأ سعانود وحي كمتها هي جمهوريه بركيسن سوماليا لأي أما بلكا سومالينا بريتش سومالينا ده مركا عدو احنا قوي دينا عدة كليا قوانك كجاريسة ودولد سومالينا ايضاً وده هذا وانا عدة قلق لي يجري عدة ربطة انا سومالينا كميد اهانتو اما دولد سومالينا هي جمهورية ده اي كميد اهانتو ميسكي وحالك ايمان اسا حقوق ده اي كل ده يهلك كليسة لكن واح وده هذا له او اني حل قاعده دغال كاسي اما اني اما اس سي اني ايدو ايت هدا كتسبتو غود هان باي كغو سومالان ايدا ميش تاسو اسكيلو دغال كاسي بقول سنه دو دونها قاته واو سوريا انت سومالان اي غاعت دغال دغيس دول كاسي marka wa ssc wa inay u diyaar garowdo wax waqti kasto ku qaadato inay dagaal kaasi ay dagaalamayso laakiin wax wada hadal oo laga galayo inay ssc ay somaliland ka goystaa majlis somaliland jiritaan kale laas aanood bay ku xidantahay marka intu rewqoy u ninka nool yahay dagaalku ku qonaya marka waxa la dagaal ku ma joogay xiniyaha la xidho ee marka soo lama dhigi karo ee somaliland ee maadaama oo 30 sano nidaam ay dhisanaysay kala dambeyn iyo amni ay haysatay amnigina faragu ka baxay ee ciitraafki ay ka gadeysay wadamada reer galbeed kana meesho ayuu ka baxaya dhanka kalena waa ay ku guul dareystay inay qabsato magaalada Laascano soo arinta laftigeeda la isma dhigi karo wax lagu guul dareystay in Laascano la qabto ma jiro horta dagaalku waa sidoo kale bilowday welna waa socdaa guushii guul daraduna markasta ma ina wajiga hore dagaalka in lagu kala baxay ma cadeynayso aan ciyaar waa gelinka dambe ciidamada weli howlgalada wadaan dagaalkay kula jiraan xogagi soo duulay ayagoo ciidamadu ay mark saacad kasta ay ku guuleysan karaan inay soo afjaraan ciidamada duulaankii dagaalka weli wadaayaan Soomaaliland 30 sano ay dawladda hayd way dhisatay hay'adaha amniga nooc kasta meel kasta dawladnimada Soomaaliland way keyb Soomaaliland waa wadan nabad oo xor ah intee la qalalaas uu ka taagan yahay waa meeshan magaalada Laascano ee jamhadaha iyo xogagan isbahaysta ay soo galeen ciidamada sidoo ugu dhaqsaa badan ay soo afjaraan bay ku jiraan welin howlgal uu socdaa Soomaaliland way guuleysanaysa magaalada Soomaaliland suurtagal ma in Soomaaliland Laascano ay guul darro kala laabato barnaamijka wadaha laga magaalada dagaalku uu soconayaa aad iyo aad baad u mahadsantahay dawadiyal dhawaan ayay ahayd markii dawladda Mareykanka iyo waliba dalkaasi Ethiopia ay isku dayeen in xal waara laga gaaro dagaalka ka holcaya duleedka magaalada Laascano taasi oo ay ku gacan saydhay maamulka Soomaaliland oo gabi ahaanba ay diideen inay wada hadalkaasi u hoggaansamaan iyadoo ay u muuqatay in ay ku soo afjari doonaan xogaga SSC si degdeg ah amaba ay wada hadal ka dib ay bilaabi doonaan daba wada hadalladan ayaa la tilmaamayaa in dib u bilaabmeen taasi oo dawladda Ethiopia mar labaad ay soo dhaqdhaqaajisay waxaana socda saraakiil sarsare iyo safiir la tilmaamayo in magaalada Hargeysa ay isku sii qulqulayaan daba arrintan ayaa waxa indhaha ku hayay saaxiibkay Gooni oo inta badan la socday xaaladda Soomaaliland iyo waliba dhaqdhaqaaqan cusub ee la doonayo in wada hadal laga galo Gooni oo qabkeedu aragtaa
ان هرتا ارنتاني ان مركل اي سو لاباتاي ان دولده ايتوبيا اي waxay leedahay markal ayaan isku dayna inaan la wareegno hoggaanka wada hadalada ان SSC iyo Somaliland marka ان shalay waxa gaaray ان magaalada Hargeysa rag safiir ah iyo rag farabadan oo wafdi ah ka socda dalka Ethiopia ayagoo la kulmay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Ahmed Kaahin marka waxay ka wada hadleen sidii xaaladda la saanad loo xoojin lahaa markalna wada hadal laga gelin lahaa marka waxay isku dayaan in xaaladda ay sii socoto wada hadalada la sii wado xabadan la joojiyo Ethiopia ay isku لكن taasi ma aha mid mar dhala Musubiix Cabdi wuxuu ogol yahay in dagaalka military wax ku xaliyo mana doonayo in xaalada la soo afjaro marka waxay aad u barashir gareeyeen caalamka iyo beesha maxalliyada caalamka inteeda badan qaramada midowatay joojisay in xirirkii ay la lahayd Soomaaliland ama in waxyaabaha uu soo marsiin jirtay in SSC deegaanka Soomaaliland waxa uu wiciisay Puntland in waxa kale laga jaraya leeyahay dhaqaalaha dhamaan oo la siin jiray in nimankii la Soomaaliland waa laga jaraya barashir weyn adduunka soo furay Soomaaliland marka wada hadaladii in dib loo soo celiyo ayaa dawladda Itoobiya markaa hoggaanka u qabatay mana oga lama oga meesha ay gaari doonaan hadda korowta ku fashilantay qaramada midowatay soo wakiilatay haddana Itoobiya waxa isku dayaysa in xaaladda la qaboojiyo laakiin uma eko ee habdin dalkaas joogo ciidamadaysan gooj cad ay ku sugan yihiin dagaalkana ku indhacad yihiin oo maleeymaa in dagaalku joogsan doono laakiin SSC marar buuxay diyaar u tahay dagaalka yimaada dhanka Soomaaliland ayagoo ogsoon in Soomaaliland marba isku day doonto inay qabsato dhulka ay qaatumay ay ka arimiso marka haday kara fargoodo arintani ma sahlana in waxayna noqon kartaa in dagaal inuu sii daba dheeraado musubixina ma ogol in dagaalka la soo afjaro adiyad badu ma hadsan tahay dawladda iyo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia waabiya Ahmed Kaasi oo deganadu la tilmaamay in lacagaha faraha badan ee buugaasi lagu iibsan doono ay qolo walba waxa ay doonayaan ay ku maal gashan doonaan haddaba buugan ayaa la keenay maalintii shalay magaalada Jigjiga taasi oo dawladda deegaanka ay ku amreen shaqalaha guud ee dawladda deegaanka Soomaalida in qof walba laga jiro mushaarkiisa lacag gaaraysa 2000 oo bir arintan ayay shaqaaluhu aad iyo aad ugu cabanayaan xilli sicir barar iyo soon lagu jiro taasi oo dadku ay diidan yihiin lacagta faraha badan ee dusha laga saaray hadaba waxaa soo baxaya in arintii kara marda ay daboobayso inkastoo madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida uu si dadban in badan uu u beeniyay in taala laga dhiso doono duleedka magaalada Jigjiga hadaba arintaa ku saabsan ayaan wax ka waydiinay ninka lagu magacaabo Ambaba Kafa looda shide oo inta badan indhaha ku haya buugan iyo xaaladda ugu dambeeyay ee dalkaasi Ethiopia ee maxaa ugu dambeeyay adiyad badu ma tsan dayfrogdo en hadaan ku bilaawno magaalada Jigjiga ee caasimadda dawladda deegaanka Soomaalida laga soo bilaabo maalinnimada shalay ilaa waqtigan aynu hadlayno waxa ka taagan xaalad aad u cakaran oo la soo gudboonaatay qaraha dawladda iyo guud ahaanba ganacsatada iyo cid kasta oo ku nool dawladda deegaanka Soomaalida madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar hadhow dhawaan waxa lagu eedeeyay in uu saxiixay inuu kaara mar dha ka dhisay taalo loo dhisayo en xuquuqii ahmarada ee halkaas ku xasuuqay dadka rayidka ah ee Soomaaliyeed ayadoo arintaasi ay bulshadu si weyn dhagto ugu weysay saxiixay madaxweynuhu in badan ka dhudhumanay hadda waxaad moodaa inuu wixii jiro dhabanaanka xakaarayay baad moodaa haye buugii baa hadda jijiga la keenay maamulka dawladda ka riixay dawladda dawladda ka riixay Mustafa Maxamed Cumar wuxuu rabaa wixii uu soo saxiixay iyo mataladii uu lahaa anaa waxaan dhaqan gelinayaa anaa Soomaalida sanka ka gelinayaa inuu arintii uu sameeyo fuliyo rabaa shacabka dawladda deegaanka Soomaalida ayaa arintaasi markii horeba walaac badan ka muujinayay ayaa buugga loo soo daabulay Jigjiga oo maalmada shalay isagoo aad u tiro badan oo gaadhiyo badan lagu keenay oo soo daabulay iyo xafiisyada dawladda lagu soo daadiyay Mustafa Maxamed Cumar wuxuu ku amray maamulka shaqaalaha dawladda guud ahaan inay buuggaasi qaataan ugu yaraan 2000 oo bir in mushaarkooda laga jaro si lacagtaas marka la soo ururiyo dawladda xaflad loo qabto dawladda Itoobiya lagu casuumo la dhaho buuggan lacagtaas laga soo ururiyo maadaama dadka Soomaaliyeed ee rayidka ee ama dad Soomaali ay dad reemiyo intooda badan u badan ama dad aan inta badan aan dhaqaalahaysan ay u badan yihiin waxa uu Mustafa Maxamed Cumar wajiga koobaad ka dhigay inuu shaqaalaha dawladda mushaarka ka jaro markuu ka jaro inuu dhaho wajiga koobaad ee beeca buugga intaasoo lacag aan uga soo xarootay ayadoo miisaaniyadii dawladda iyo lacagtii dadka rayidka masaakiinta ay qaadanayeen yarkeed dawladda Itoobiya marka dib loogu celinayo ama barnaamij la iskaga gadayo oo beecgeen oo isagu wajigiisa uu inuu ku dhaldhaloogo uu arintaas ka sameeyay arintaas oo guud ahaanba dadku ay si weyn ula fajaceen shaqaalaheena ama ka ku noqotay guud ahaana dadka Soomaalida ay yaaban yihiin dad markoodii horeba qaadan jiray lacag aad u yar oon ku filan hadda caafimaadkooda iska daayo oo shaqaalaha dawladda ay qarka u wadasaa inay wada taariibaan waxaa la sheegay wasiirka ku xigeen
دلك كتهريبي وحالة الدولة دي عنكوا بأي ساعة تقعدوا عكرانتا إني هذا أنا لو مشاركيني أي وحي عن صوص يعني سي عن دولة يوتيوب وجي الكوبا أنا رح نضط نتعلق بقى تي شغالي دولة العكت هذا يعني صوب إني الله والعكت أي دتك ديان وأكيران وجوجا وجوجا تنضاي عرفت أسوء أرد أعرف وأعرف بحر المظاهرة دي وأوين إن لقى قبته دولة دي عن كسماد الوطن لا أي لا تسع عالم دولة يوتيوب الله شيءكو إني دي عن كسماد أرد أسمرنا أنا أنا جلدون سوق وحير هذا الك كذا يندونا وحير عبو هرتو ماشي جب هذا متشوقان وحلا هلا وندم دولي واسدة وحاجر ما هي هذا مسوق طبقة هي هذا طبقة إيه بشرة والله وتر عريم هذا يجا متى صورت قال من نقول كتبوك أبي أوك يعني متى أنا اللي إيش الله يعني هرتو كوي إبسانية أنت إبسان كرتو أنت قال لي إبسانية وحلا مو خصبة يوقف سنك لا يقول لي ما جرتو يوقف سيد دوخي يسوي سياسة وأركو هذا ما كل يراد شقالها لقى شري يدور الدتوس بوارته إن متى شقالها لقى شري واحد ميزانية دوده ما كسر شقال عرضه يده ما نقول سلك واحد معارض كأي بومبونين يهوي وما كي كقول درستين عرضه كرا مرة وأي كائن إن متى تعلم مش على قد السيو يدور كوا عددين قيل ده عرضه عضي عرضه السعوم ويدي هذا رح يسوي رجين بوك وهذا أي جلنا يعني خلنا قيل هذا ورني ما نجوا هالك باش إذا كمل شرته هالك يقبل كسيت هذا وطقع كاس متى نهيك بقاطه ومشاركه بحي أو كحضلة، مركز إنك وراك الشيء ده وحنلاقي هاي، أرين تهاك هاي ما جرتوا، ما عارني ما دنا، هذا ولا ير ودواي ما تنا بناك الله ما كيلو، بوكر إستجع أه، بس أنت أبو ذا بيجدنا يا، عالم ك أنت هلاك بيبسني، واحد وديا كري كوكبنا، ما أهم، هدي ما تلي رشقارة هلا جرو، ما هلا بكون أبر، مشارك قاتنا ثمان كن أوجي هاي، نك سيني سنصورت قال هاي وأركيا، مركز مهم ضد مركز وحوي إن قفك أو الموجة أو قطر كي كنا ما تعلم إسك دايو لكن إن بوجن تلاقي ترى شقالها ليه لا تبي وين بلو إلا يعني أبي أمور بحر نعطي ما تعرف كده كي ما رأي سهل عكس يبا أو كبا وديبو كبا ديبو كبا عرفت إن بدأنا ذاك راح قالوا إيه وحر ربع مركا واقصين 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 بدأنا هالمدة كخلدم هالكلمة كخلدم وحوى العك تاني وحياته إما وجهك وبدلك قلت العكت غاها صاحر ضو أنتس إن الوعز وحفل هذا الوقبته وفي المال وجره الرواد الوجره إن يدل ديان كسم الله إلى غاها شعب الصوماليات بهالغات قاعده يا عقته والعدل لو بهاي صورتك الله طيب والله بعد يا كرمه شغاله الدولد ان دوله بكونوا بير بين لا جرايا لبدكم waxay cadeynaysaa in lacagta soo baxday in lacagti lagu dhisay sala marka ada laga qaad ada lagu dhisay ada lagu dulminaya lacagta day ahna lacagta YouTube ka ka timid oo leey taala lagu dhisanaya laba mid baahan Soomaali laba lagu doona leey inay si dagaal oo official la galaan oo iska difaacaan oo karama dhabar buriyaan oo jiraan wax kasta oo la dhisay in la dagaalamaan taasi waa dhaqaale YouTube ka baxay dowladda YouTube khasaare gelay laakiin lacagti dulka lagu dhisay khasaare ada lacagta ada iska leey hadana ada dhig ku sii dul saaray dadku waxay jideen waan midas mid oo ku sheegay Mustafa hadda ka hor lacagta soo milyoona bir intuu qaaday matan ahmaarad uu geeyay waa loogaa may kula tahay marka isagoo lacagtaas awooday kuwa ka badan inuu ugu ku bixiyo inta shacabka ka qaada lacag uu ku celiyo baakin abi oo waa wajiga labaad koowaad oo tan ayaa ya sameeyna suurtagal ma marka wax maskaxda bilaadanka galayo hayno keenay sida ee aad iyo aad baadu maasantihiin dawladyal waxa kale oo jirta ee qodob kale oo asagar inoo dhiman oo ku saabsan in baarlamaanka federaalka ee dalka Ethiopia maanta uu qabsoomi doono shir la tilmaamay in xubno baarlamaanka kamida xilka lagaga xanyuubin doono xubnahaasi xilka lagaga xanyuubin doono ayaa la sheegay inay u badan yihiin qoomiyadda Habashida marka ay lama garanayo ee sababta looga qaaday laakiin waxa la leeyahay Rajul Jara Abiy Ahmed ayay aad iyo aad ma garanaysa ugu soo horjeedeen waana arin aad u fujac marka arintan ayaa waxa ka weydiinay Shida Shida ee xubnaha laga qaaday sidoo arta horta arintan aad baan soo dhaweynaa isla xisaabtanka iyo inay sharciga la horkeeno xogaga dambiyeyaasha ee gudaha madalweynaha Ethiopia dambiyada ka galay ee uu kooban xogaga dowladiga Soomaalida inta badan kursiga haya ay ugu badanyeen dowladda Ethiopia waxa mooday inay meel khaldan ka bilowday oo qoomiyada ahmaarada oo waayay hadba meel xun sireenay ama xogaga tigraygu ay hadda isku dayayaan in ay Ethiopia booskaan ay boosliixaan oo booski abi ay ahmaarada ugu jirteen ayagu ay galaan ay rabaan qoomiyada ahmaarada in marka la dib loo jujubo ama gabi ahaanba noqon xogaga sida weyn loo baxsado waxa la rabay
إن برنامج دول ديجان كسمارة قبل لبان أرد هالكاس يكون فعلا مسقى كوبا وكان عيد دول ديجان كسمارة ده جامعة الجيجو كان عيد ميال كستو حفيز كستو دول ده أيو كان عيد وزير المالية دو كان عيد ميال كستو دول ديجان كسمارة ده وحكر عن مسقى أدوك أو عزلة وحرب دول ده يتوب إن مركز دول ديجان كسمارة قبل وضو مركز ركيش دول ديجان كسمارة ده لا حساب تبع إنه قوي ميله كله لو جد بعد حسنا شيء سكستو إيه تبع سلاح حساب تنك حد مسقى الشيء شرعي لوه كيلا يا أما عدالة ده لمرنا يوم سئ إيه تبع مسؤول ويننا هذا وحامانتا إن حلكي لجح يومي حلبان هر فدرالا هنان جرينا قدومي محكمة إستو إن يونيفرسيتي أوف إثيوبيا هنان جرين يا حسن ما تلاقي غالي من حويني هو رأي وسر من جامعة عدا أرتز وأرن أوفي عن حفلة يا نك كوحي دون إني جيجي يا خبر دهر يا نقدم بعدين من خبر دهر أي هذا أي جامعة ده لو أماني نك حين جري وهرمر بدن وهالكاس يكسب أي كل شيء دون أي هذا هو نك الناس يعيش نك جيجي فرد يا نكاس أي سوين لوتهم يا كنا مدها شخصياتي الدوان مركي دول يوتيوب يا أي سمين زي بارتانك جودي بارتانك أي فرت أكون في غير ده نكاس ولد الجامعة ده جيجي مركا سيدا إتاي باشوا إستبصوا حتى مركا أدي أدمن سوين وين الناس للحساب تاني أهدي يا ديو مهد سيحي داوديال شيري أو كفالوني حالادة دالكاسي ثوبيا قيبتي دنبي برنامج كينا يان سوغاني وجيقي لبادي لغولة دقالما يكوحد على الشباب يا وحوكا باللامي قبلا دحي دالكاسو مالي أهرين تانيا وحكا ويديني يوليب دقال كدعي خونرقو نيكا لغو مقا عابا قونو انتا بدني دهكو هاي كونفورتا سوماليا قاكو دعي قونو يو يو بالدقال كان يو وجيقي لباد بالنوغشاكي aan horta aan holgalkii wajiga labaad waa la bilaabaa in dawladda Itoobiya ee wadamada kale ay hormud u noqon doono laakiin in waxa dagaalka dhacay deegaanka Runurgood saakay waxaana ku soo kalahay ciidamada ee xalida shabaabka ayaga weerar ku soo qaaday deegaanka Runurgood kadibna weerar toos ah ayaa halkaas ka dhacay iska hormaadka meesha ka dhacay kadibna waxa la sheegay shabaabka lagu jibiyay oo gool weyn ciidamada dawladdu ay ka gaareen halkaas waxa kadib waxa dhacay shalay ee waxa la soo dhaweeyay laba sargaal oo sarsare oo shabaabka tirsan kuwaas oo ka soo goostay in iskuna soo dhiibay ciidamada dawladda kana soo goostay shabaab oo sheegay inay dib dambe shabaabka ula shaqeyn doonin waa laba sargaal oo muhiim ah amniyadka iyo sakowaadka kuwa aruriye kamid ah marka waxa la leeyahay hadda arintaasi way dhaqan gashay dagaalkii howlgaladina way sii socon doonaa waxa kale jirta magaalada Muqdisho in hanta dhowraha guud ee qaranka ayaa wuxuu amray in la soo celiyo gaadiidka dawladda ee ku maqan shaqaalihii hore ee dawladda federaalka Soomaaliya ee dawladan dawladda ka horeysay hadii aad si degdeg ah ugu soo celin muddo 2 toddobaad gudahoodna sharci laga qaadan doono wuxuu sheegay in rag fara badan oo dawladdu hore la shaqeynayay inay wali gaadiidka si qaas ah shaqsi ah u heystaan hantidana waa hanti qaran ama hanti dawladeed marka wuxuu yiraahdaa in faraha dawladda lagu soo celiyo waxa kale jirto in axmedo in dalka koonfur afrika waxa ka jirto dhibaato aad u weyn oo Soomaalida in muddooyinka la soo dhaafaysatay taas oo ahayd dhac iyo dil oo lagu hayay dadka shacabka iyo hantida burburinta lagu sameen jiray waxa ku soo kordhay leeyahay afduubka in gudoomiyaha jaalida koonfur afrika ay wuxuu sheegay in bari la soo dhaafay dadka shacabka Soomaalida la afduubanay waxa kale jirto in dawladda Mareykanka ay maanta maxkamada geyn doonto in ninkii lagu magacaabo Donald Trump oo ah madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka taasoo la sheegay inuu gabadh u galmooday intaana doorashada dhicin kadibna lacag laaluush siiyay ayada arintaas dhibaato weyn ku keentay dalka Mareykanka dadka qaarna waxay leeyeen waxa lagu soo macdiraya Donald Trump inuu mar dambe isu sharaxo oo dalka Mareykanka xilka qabto adiyadii uma sanyihiin dawadiyal barnaamijka nifaaqdaada inta ayaan ku soo gabagabeynayna intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida waxaan idinkaga tagaynaa sida iyo nabadgelyo.